كي تاليانيغا أساسك دولت نمد الصوماليا قيبوين أوكا قاتي كدب أيا أوغو دامبين سند كي كون سغال بقولي لحدن كي إنجليسكا إيا تاليانيغا وحا أي حوغ نمدو دي أي سيين سيقود أهانيت صوماليا وحانا بلوضي حفل ذيهي دباغ دقا كوذي لوليو مالمهي حوغ نمدا وحانا مدحوينها الصوماليا اللو دونتي ميت كاميدا دالان ينادي SYL آذن عبدالله عثمان دار سندها هاسي انتا وحي كدن بي كون سغال بقول إيا لحدن إلا كون سغال بقول إيا لحدن سغال انتي مدحوين آذن عبدالله تلادا اوهايي وحا صوماليا وبلوضي مالين عصب إيا دودكو آذن دالكاني صوماليا سيدي او نقن لها مرها دي حقن مدى اوكا قاتي قواده ينغالبادكا دودكو سابسان شانتا صوماليا محال لغي يالي دونا سيوين اي سياسة دا صوماليا حليغا اي اسامي سيد دولكاني اوكو ميستاها اوكا بحاي سيدي اي ديب صومالي دا اوطن لو دا ميدين كما حزبيغاني SYL وحا اوها حزبيغي اوكو فرفرعونا اوكو نعودكا بدنا اي دالكا صوماليا مدادني آذن عبدالله تلادا اوهاي انكا دولة ديغان كا اي NFD وحا كسعودي دقالة كوبان او حبادة لإسكو اديك سادو سند كي كون سغال بقول اي اللحداني طلبادي وحا صوماليا كدعي دورنشو وحانا دورنشا دا كو قوليستي ميت كاميدا دالن ينادي SYL عبدالرشيد علي شرماكي اوو داني سياسة داد اي SYL اي حيليغا جنتي وحا اي كعاني سيسي حزبيا دي كلا اي دالكا وحانا بلوضي اي دايما كدانا SYL اي ان اي SYL اد وقابي سي سوعرين تا شانتا صومالي دا مسوخ ماسوخ باسن اي دقالو حما اد وحوغن ان دالكا اوسو وجهي حيلكي اي SYL وحالو اي داي ان اي كدكتين ميد اي ايغا سيقاما دان توضي اي كو غيران سياسة ديوانيت اي شانتا صومالي دانا ان اي كو فاشلمين لبسانا كدب كون ساقال بقول اي اللحداني ساقال وحا مقالي دا لاس عانو دوغو ديلي مدحوينيه صوماليا عبدالرشيد علي شرماكي سيد داقصا وحا دون بحيك سدي ديلكا مدحوينها كدب انقلاب ملتقي اه اي وهو قاميني اي جنرال سياد باغي ساند كي حيغ اي كون ساقال بقولي طلباتن كي سياد باغي وحا اوكو نواقي ان اي صومالي اي تهي دالهان تيوداكا او لميدا ميدوغي سوفيتكا وحا او نبلابي فافينتا كعانكني واناقيسي يا فافينتا هانتي وداكا ان بلشدا او واناكسان يهي مدادني SYL هو صدع وين اياكو اماضي ما داما انقلاب اي حوك سياسة دا او دن لغاقا سايغي سياد باغي وحا او لها هدف اه مبكي او سياسة دا او سوغالي صومالي وين سيدي او سوعدين لها شانتا صوماليا سنده هيغي كدب سند كي كون سكال بقولي طلباتني افرنتي صوماليا وحا اي كو بيغتي اونك جامعة دا عربتا سند كي كون سكال بقولي طلباتني طلبو الا طلباتني سيديد صوماليا اي ايتوبيا وحا نحبغي دقال كي عانك اها اي سبن سبن كا دقال كاني او قيب كا اها هدف كا صومالي وين دي بسوع الان تيدي نصيب دارو صوماليا دقال كاني والوغاق قوليستي انتا وحي كدن بيي صوماليا او حلقا لو انقيا ميت كاميدا قواده اقوا وين اي افريكا وحا كبلوضي او سودع اد وين او انعكستا وحي كدن بي دقال كا ايتوبيا للاقالي سند كي كون سقال بقولي سيديت نيكو وحا دل كا انجنيس كا لوغاق دواقي ان لا اساسي دقدقاق ودن الصوماليا دا او SNM لو سو قابيو واجب حد هويسان او فرقو دي او اها قبل دا وقوي اي صوماليا دول كي انجنيس كا او قميسان جيغي هدف كا جب حدنين وحا او اها ان قبل دا وقوي اي نقدان كوا قوني او قوسط اه او كمدح بنان صوماليا سببا حكيني ان لا اساسو SNM وحا لغو شيغا باهي سياسة دا اي عليس كي سياسة دا كعانك سبب تيدي ان لو اساسي سانتيادني كون سيال بقول اي سيديد تنكي دالك صوماليا دقاليه سي هوس ايو اوداعي ما داما دقال كي سبن سبن كا اوكا صوبحي مسوغ ماسوغ اي عدادس كا كعانك ايا حيليغاني سانا اوكاعي فالعلم والبنا كعانكي وحا اوكا غجوابي تلابا ملتاني اوحوك بادن جب هذا كالدوان او مدبا قبا الى دا اي هقامين ايان ايانا دالك سي جوكتا لوغاق دواقي سانادهاني اودان الا كون سيال بقول اي سيديد تنسيديد دي دالك صوماليا
خلاف سياسات iyo jabhado iyo isku horimaad xoog badan ayaa ka jiray sanadkii 1988 taliskii kacaanka waxa uu duqeyay hangeysa caasimada Soomaaliland SNM maadaama xaq awood military aysan ku aadin dawladdi kacaanka istaraatiijiyad gareel ah oo ku dhifo oo kacaan ah ayay adeegsan jireen kacaanku si uu soo afjaro jabhadani gooni u goosadka booskii Soomaaliweyn shantii Soomaalida in la mideeyo ahayd jabhadani gooni u goosadka wada kasta ayuu u maray sida in uu xiro cid waliba ee uu uga shakiyo in SNM xiriir ay la lahayd waxaana sida lagu soo xirxiray dad yow aad u badan oo aanan xisaab lahayn cadaadiskanina waxa uu bulshada waqooyi dhexdoodii uu ka dhex yeeshay sabir ah qabiil nacayb danteedii in kacaanku u sameynayay jabhadani SNM waxa ay taageerada ugu weyn ee hubka ay heli jirtay dowladda Itoobiya sababtoo ah Itoobiya dan weyn ayay ku qabtay colaadda Soomaaliya maadaama sanada ka hor 1977 dagaal uu dhex maray sidoo kale jabhadihii qabaailka sida USC ee uu hogaminayay Maxamed Faarax Ciidid ayaa SNM taageero ay ka heli jirtay waxa ayna SNM ay isku arki jirtay jabhad ama urur anti-shuuci ah kacaankuna waxa uu la kulmay caqabado dhinac taageerada caalamka ee uu haystay aad ayay u soo yaraanaysay dhaqaaleyni gudaha dalka oo jabhado hubaysan ay ka aas-aasmeen caqabadahanina natiijo waxa ay noqotay 1991 siyaad ban in la afgembiyo Soomaaliyana waxaa ka dhacay intaa wixii ka dambeeyay dagaal sokeeya oo baahsan oo u dhaxeeya jabhadihii qabaailka SNM-na waxa ay xun ay u noqotay goboladii waqooyi ee ay ka dagaalami jirtay waxaana si rasmi ah loogu dhawaaqay xilliga madaxbanaanida Soomaaliland sanadkii 1992 abaarad daran ayaa dalka Soomaaliya ka dhacay maadaama dawladdiina ay buunbuntay iyada oo awalba dhaqaale aysan haysan iyo colaad ay isugu dansantay Maraykanka ayaa isaga oo hogaminaya qaramada midoobay waxa uu soo galay Soomaaliya Maraykanku waxa uu sheegtay gangan bani aadanimo darteedii in dalka Soomaaliya uu imaaday dadka ka soo horjeedana waxa ay sheegan alqaacida ugaansigeedii darteed in Maraykanka Soomaaliya uu u soo galay wax gangan bani aadanimo ahna in aysan ujeedkiisu ahayn ugu dambeyna kolkii uu Maraykanka uu u dhaqaaqay in jabhadihii Soomaaliya ka dhex dagaalamayay in midood uu bunbunyo hogamiyaheedina uu soo qabto sanadkii 1993 waxa Soomaaliya lagu soo qiday helicopter-kii Maraykanka Black Hawk Down magaalada Muqdisho dadkii shacabka ee Soomaalida ciidamadii Maraykanka duqeymahoodii ciilka ay u qabeen danteedii dhulka ayaa in badan lagu jiiday qayb ka mid ah askartii Maraykanka sanadkii 1994 ciidamada Maraykanka si aanan kala qayb lahayn waxa ay ka baxeen si dhaqso ah dalka Soomaaliya waxa ku xigsaday dhammaan ciidamadii reer galbeedka sanadkii xigay ee 1995 ciidamadii nabad ilaalinta ee qaramada midoobay ayaa iyaguna Soomaaliya isaga baxay waxa ayna Soomaaliya ay noqotay muddadaasi wadan bila hogaana oo dagaal qabaail ah uu ka socdo sanadkii 1996 abaaro xoog badan iyo dhibaatooyin bani aadanimo ayaa Soomaaliya soo food saartay waxaana adkaatay qaramada midoobay in ay Soomaaliya soo gasho ama ay hubsato raashinka ay Soomaaliya ay u soo dinto ciddii mudnayd in uu gaaray ama in kale sanadkii 1997 dhinacyadii dagaalka qeybahoodii kala duwan waxa ay isugu imaadeen magaalada Qaahira ee dalka Masar halkaasi ayayna ku kala saxiixdeen heshiis ujeedkiisu ahaa in xabada la joojiyo lana dhiso dowlad qaran balse heshiiskani waxa uu noqday mid waraaqada un ku kooban shirkii gaabnaa ee aan aniga iyo Hussein iyo wufoodi kale ee nala socotay aan idinkaga baxnay waxaa si buuxda la iskugu afgartay in lagama maarmaan ay tahay in la nabadeeyo magaalada Xamar kuna jeedinahay in xalinta siyaasadda iyo nabadgelyada ummadeenna aan dhammaystirno wixii maanta ka dambeeyana anoo u hadlahaya walaalkay Cali waxaan go'aan ku gaarnay in Greenline-ka wax la yiraahdo uu soo jiray
isla sanadkan ee 1997 waxa ay isugu imaadeen dhinacyadii dagaalka qaybahoodii kala duwanaa dalka Djibouti waxa ayna xal ay u amkeen maadaama dagaal aanan dhammaad lahayn qabaa'ilada dhexdoodii uu ka dhax socdo in nidaamka dawladda ee Soomaaliya loo maamuli doono in laga dhigo 4.5 taasoo la micna ah 4 qabiil ee dagaalamayay in ay noqdaan kuwa ugu awoodda sareeya dalka Soomaaliya qabaa'ilada kale ee aanan dagaalka qayb ka ahayn ay noqdaan kuwa 4 hoos imaada kuwa aanan marnaba la tantami karin xagga xilka kuwa ugu sareeya ee 4 ah heshiiskanina jabhadihii dagaalamayay aad ayay ugu farxeen balse dhaqangelintiisii waqti ayay qaadatay sanadkii 1998 Puntland gobolka waqooyi bari ee Soomaaliya waxaa looga dhawaaqay maamul goboleed Puntland oo federaal ah in ay tahay waxa ayna Puntland ka fogaatay colaadda Soomaaliya balse siyaasad ahaan marnaba kama aysan fogaanin Soomaaliya isla sanadyadani uuma maxaakiim islaamiya ayaa dalka ka bilowday degmooyin ilaa gobolo ayayna ka talinayeen si xasiloonida dalka waqti dheer kadib dib ay ugu soo celiyaan sanadkii 2000 waxaa la aasaasay dowlad ku meel gaar ah ee uu madaxweyne u yahay Cabdiqaasim Salaad Xasan laakiin dowladani awooddeedii aad ayay u xaddidneed waxa ayna ka dhalatay wadahadaladii Djibouti ka dhacay waxa ayna la kulmeysay mucaarad badan oo kaga imaanayay qabqablayaal kala duwan iyada oo dowlad ku meel gaar ah ay dalka ka jirtay haddana dalka Soomaaliya sida in aanay dowlad ka jirin oo kale rabshadaha iyo fowdadu dalka waa ay ka jireen maxaakiimtuna awooddoodii ayaa sii kordhisay sanadkii 2001 waxaa dhacay weeraradii 12-kii Sebtembar ee daaraha Maraykanka Maraykanka waxa uu kordhiyay taageerada uu siiyo qabqablayaasha dagaalka ee Soomaaliya si ay uga hortagaan islaamiyiinta nooc waliba oo ay ahaadaan si ay Soomaaliya gabaad aysan ugu noqonin taageeradani qabqablayaasha in uu xoojiyo Maraykanka dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya ayay hor istaagtay waxaana bilowday dagaalkii maxaakiimta islaamiga ahaa iyo hoggaamiyey kooxeedii ka soo horjeeday sanadkii xiga ee 2002 shir ayaa ka dhacay magaalada Eldoret ee dalka Kenya ujeedka shirkanina waxa uu ahaa mid loogaga hadlayay awood qaybsiga dowladnimada isbuucyo badan ee shirkani uu socday dhinacyadii kala duwanaa ee qabaa'ilada waxba iskuma aysan raacin xilligani Soomaaliland inta ay dagaalada Soomaaliya ka nabadgashay ayay afti u qaaday dastuurkeedii xilligani Soomaaliland waxa ay dunida ay siin jirtay sabir ah in ay ka madax banaantahay Soomaaliya maadaama Soomaaliya xilligaa dowladba aysan ka dhismin sanadkii 2003 dowladdii ku meel gaarka ahayd booskii loo baahnaa wax uun in ay dhaqaaqdo Muqdisho xitaa qaybo ka mid ah awood waa ay ku lahaan kan weesay dhinac qabaa'ilka oo caqabad ku ah dhinacna maxaakiimta islaamiga oo awood ku leh dowlad aanan haysanin ciidan dhisan oo qaran ah ilaa qabaa'il uun mooye waxyaabahani wax ay hor istaageen dowladdani ku meel gaarka ahayd in ay Muqdisho si kaamil ah ay u maamusho waxaa isla sanadkani soo baxay bucad badeed weerarada maraakiibta ku sugan xeebaha Soomaaliyana si weyn ayay u kordheen waxa ay bucad badeedkii Soomaaliya caqabad ay ku noqdeen maraakiibta caalamiga bucad badeedkanina waxa ay isku tilmaamayeen in ay yihiin badbaadiyayaasha xeebaha Soomaaliya maadaama sunta iyo waxyaabaha halista ah ee dowladaha reer galbeedka ay ku soo tuuraan maraakiibtoodii xeebaha Soomaaliya sidoo kalena ay ka kalluumaysan jireen maraakiibta reer galbeedka iyo dowladaha kalaba xeebaha Soomaaliya si sharci dana iyaga oo waliba maraakiibtoodii waaweyn dhammaan kalluunka badda Soomaaliya oo dhan qaadan jiray bucad badeedkii Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa bucad badeedyadii ugu casansanaa sidoo kalena ballantoodii aad uga soo bixi jiray sidoo kalena waxa ay ahaayeen bucad badeedyadii xagga iyo tiknoolajiyada si weyn u adeegsan jiray sanadkii 2004 kulan wadahadal nabadeed ah ayaa magaalada Ambegeti ee dalka Kenya ka bilaabmay kulankani waxaa ka soo qayb galay dhinacyada kala duwan ee qabaa'ilka Soomaaliya ku dagaalamayay waxa uuna ahaa kulan dal iyo dibadba Soomaalidu ay isugu imaadeen hadafka kulankani 2004 waxa uu ahaa in la dhiso dowlad ku meel gaar ah oo hanaankii dowladnimada ee Soomaaliya dib u soo celisa waxaana madaxweyne ku meel gaar ahaan loo
doontay xilliga Abdullahi Yusuf Ahmed sanadkii xiga ee 2015 dawladdi Talyaaniga ayaa cambaareysay in maxkamadda Islaamiga ah ay bunbunyeen qubuumaha Talyaaniga ee Muqdisho isla sanadkii 2015 taliyihii ciidanka booliska ee caasimadda Muqdisho ayaa toogasho lagu dilay dawladdi Cusbeed ee kumeelgaanka ahayd si dhaqsa ah 10 Febraayo waxa ay ka guurtay Soomaaliya waxa ayna degtay Kenya arintani oo maanta u muuqan karta mid lagu maadeesto dawladdan oo dalkii laga dhisay loona baahnaa in ay ka arimiso dil dhacay danteedii dalka uga soo carantay haddana waxa ay ka mid tahay xaqiiqooyinkii hore ee Soomaaliya soo maray sababtoo ah dawladdu ma aysan haysanin ciidan ay isku aamini karto oo ilaalin kara dawlad aanan haysanin ciidan qaran oo ilaaliya ilaa ciidan xul oo qabaa'il ah un mooye suurtagal ma aha iska badaa wadan in ay xitaa caasimadda kaliya ay ka taliso isla sanadkan 2015 midooda Afrika ayaa koox u soo diray Soomaaliya si ay u qiimeeyaan xaaladda aman ee caasimadda Muqdisho madaxweynaha dawladda Soomaaliya ee Abdullahi Yuusufna waxa uu ka codsaday ciidamo nabad ilaalin ah oo midooda Afrika ka socda in dalka Soomaaliya ay soo galaan asal ahaan marka xagalka dawladda laga fiiriyo baahi weyn ayay mas'uuliyiinta dawladda ay u qabeen ciidamo ajaanib ah oo amnigoodii suga aksigeedii siyaasiyiinta ama mas'uuliyiinta dawladda hab qabiil ayaa loo ugaansan karay balse codsigani madaxweynaha kumanaan Soomaaliya ayaa mudaharaad ka dhigay caasimadda Muqdisho iyaga oo ka soo horjeeda qorshahan ciidamada ajaanibta sanadkii 2006 midowgii maxkamadda Islaamiga ahaa ayaa nidaam xasilooni oo casri ah dalka Soomaaliya qayb ka mid ah ka dhaqan geliyay balse isla sanadkan 2006 ciidamada Itoobiya ayaa dalka Soomaaliya soo galay iyaga oo hadafkoodii uu ahaa in xoogaga maxkamadda Islaamiga ahaa in aysan Soomaaliya ku xogeysanin waxa isla sanadkan lagu dhawaaqay dawlad goboleedka Galmudug Soomaaliya iyada oo aanan loo dhameyn ayay iskala qaybisay dawlad goboleedii ayayna iska dhigtay qabiil waliba si gaar ah ayuu u bilaabay calan in uu sameysto sanadihii u dhaxeeyay 2007 ilaa 2009 waxa bunbunay maxkamadda Islaamiga ahaa waxa ayna u kala jabeen xisbiya kala duwan balse duulaankan Itoobiya waxa si weyn uga falceliyay urur dhalinyaro ah oo 2006 lagu dhawaaqay ururka Al-Shabaab 2010 Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay weerar culus ku qaaday meel ka baxsan Soomaaliya waxa ayna weerareen magaalada Kampala ee dalka Uganda intii ay socdeen ciyaaraha kubadda cagta ee FIFA 85 qof ayaana halka ku dhaawacmatay 74 qofna waa ay ku dhinteen weerarkanina waxa uu Al-Shabaab sabab u ugaga dhigtay dawladda Uganda taageeradii ay ciidamada Amison ee Soomaali ay siisay natiijadeedii in ay tahay isla sanadkan 2010 dastuurka cusub ee Soomaaliya ayaa si kumeel gaar ah loo ansixiyay sanadkii xiga ee 2011 abaaro ba'an oo macluul ah ayaa dalka Soomaaliya ka dhacay iyo guud ahaan geeska Afrika waxaana Soomaaliya soo booqday si rasmi ah tan ilaa iyo bunbunkii dawladdii hore kadib madaxda dawladaha kale ra'iisul wasaaraha Turkiga Erdogan ayaa Soomaaliya soo booqday sanadkan 2011 ciidamada Kenya ayaa Soomaaliya gudaha u soo galay si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab dagaalo xoog badan ayaana lagu qaaday sanadkan 2011 Al-Shabaab waxa ayna ugu dambeyn natiijo ay noqotay in ay ka baxaan magaalada Muqdisho si guud ahaaneed hadafka dagaalkanina waxa uu ahaa in dawladani kumeel gaarka ahayd in Muqdisho laga dhaqaajiyo ururadanina meelaha ka baxsan Muqdisho in lagu hayo laakiin Al-Shabaab intaa kadib magaalooyinka waaweyn bedelkeedii baadiyaha ayay awood ku yeesheen sanadkii 2012 waxaa Soomaaliya madaxweyne loo doontay Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii Xasan Sheekhna waxaa ku soo afjarmay dawladdii Soomaaliya muddadii kumeel gaarka ay ahayd dawladaha caalamka ayaana bilaabay intaa kadib in ay Soomaaliya ay aqoonsadaan waxaana kordhay dawladaha xilliga Soomaaliya aqoonsanayay aqoonsigani dawladuhuna waxaa sabab u ah in waqti dheer kadib in ay Soomaaliya ay heshay madaxweyne dawladdiina ay bilowday ururadii ka soo horjeeday magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeediina dawladda ay ku faaftay qabqablayaashii ururadii Islaamiyiinta ahaana waxaa laga saaray xilliga magaalooyinka waaweyn ee dalka tilaabo horumar oo xasilooni dawladeed oo lagu kalsoonaa
بنان كنا أيان حلقة دولة الصومالية لغا أنكي سند كي حيغة إيه لبادو كون إيه سيدح إيه طبانكي مراي كانكا أيا سي رسمية أو أقونصدي دولة الصومالية مركي أغو هرسي تن إلا إيه كون سغال بقل إيه سغاشني كودي سند كان لبادو كون إيه سيدح إيه طبانكي الشباب أيا وارم علوسكو قادي حارون تغنعسيغة إيه وستيغيت مول إيه مغالة نيروبي إيه دالك كينيا وارم كانين وحا أي صوب أي أغغا ديكتين إن أي كينيا قيب كان نقوتي وارمد كدنك أه صوماليا سند كي حيغة إيه لبادو كوني أفاني طبانكي إذا ماذا أميسون إيه كوة دولة ده أو إسكو قناعة أيا وارم الشباب قادي إياغ أو ديب أولو ريغي مغالوين مهيمة وحانا كون دي حلقة وارمد ديانة هدرونيسكا إيه مريكنكا وحانا سند كان لبادو كوني أفاني طبانكي لغود نواقي ما ملك كونفون قلبات وحانا بلودي دودة تلو محي قبائل دو حد بأي إسكو كالاقيبينيان دودة كسابسان نظام كان إسكالاقيبين ته إيه فدرالكا ميا صوماليا وناكسن أما إن لميدوبو أيا صوماليا وناكسن وايو ريادي باللوغة إيه صوماليا إيه أهيد صومالي وين وحا أي إسكو بدشي ميد فدرالة أو قبيل وريبا عالن وقارة أو سميستو سند كي حيغي إيه لبادو كون إيه شن إيه طبانكي الشباب أيا ورمكو قاضي جامعة دا قارسة إيه دالك كينيا كدوات بقول إيكون تنقف أيانا ويران كاسي كورينتي وحانا ويران كاني الشباب وكم يعنيي مت أرز شأوا ديلكي أي كيني أي أجهزتي مسلمين بدن دقالكي صوماليا سند كي حيغي إيه لبادو كون إيه لح إيه طبان كينا دورشادة صوماليا أيا ديبو دعضي مدحوينيه صوماليا إيه حسن شاقنا وحا أوكو دنصدي مودو وحانا كوندي تاغيرا دا ماليا ذيت إيه صوماليا وحانا كوندي تاغيرا دا دولدها أجانيب تا إيه صوماليا وقت دان قدب كبع دقال إيه دولد صوماليا حبا يغاده أيا صوموقدي وحانا سند كاني لغو دواقي دولد قوالاد كهيرشبالي سندها صو سعدنا وحالا قرشي إن بنادر أي نقطة ما ملك ولد كارا بلس موضوع عن بنادر هو مت حساسية وآنا فضوضين سند كي حيغي إيه لبادو كون إيه طبان إيه طلبادي وحا صوماليا مدحوين اللو دورتي محمد عبد الله فرماجو سند كان لبادو كون إيه طبان إيه طلبادي غاري حمول أو أي كبوحين وحيابا قرحا أياكو قرحي زوبة إنك بادان شنبقل أو قفا أيانا هالكاسي كودمتي سند كي حيغي إيه لبادو كون إيه سيديد إيه طبان كي مرايكان كا ما ملكي ترام أيا سيدران أكم إيه دقيمة كدان كأهور كالشباب دينعنا وحا بلودي حيصد او دحيصة دولة فدرالكا ايا مامل قولات يدا سند كي حيغي ايا لبادو كون ايا سغال اي طبانكي وحا بلودي ان اي دمدا اميسون سي ترتيب ترتيبا ان اي صوماليا اوغا بحان سي اي دولة صوماليا اوغا شاقيسو سيدي اي امنيجي دي اي اسوغو لهايد ابارة دران ايانا كدوفتي قيبا كميدا صوماليا سند كان لبادو كون ايا سغال اي طبانكي عن تياني ايا براكع باسن ايانا قبلة دالكا كدعي سند كي لبادو كون ايا لباتنكي عابق COVID-19 ayaa adduunka oo dhan ka dhacay Soomaaliyana waxa uu u saameeyay sidaran xagga iyo dhaqaalaha ayuuna sidana saameyn uu uga yeeshay isla sanadkani 2022 ayax ayaa Soomaaliya ku soo duulay waxan ayax ah ayaa si guud ahaaneed geeska Afrika oo dhan saameyn ku yeeshay oo ay ku jirto Soomaaliya ilaa heer qayb ka mid ah Soomaaliya dadka ay kansadaan ayaxa kubaca beerahana ayaxani sababtii hoos ayuu u dhacay waxaana sanadkan bilowday xiisad siyaasadeed iyo doodo ku saabsan hannaanka doorashada iyo habraacyadii doorashada loo meeqan lahaa waxa ayna keentay in dib u dhac uu ku imaado doorashooyinka baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha sanadkii 2022 waxa dalka Soomaaliya ka bilowday jabi fawdo ah markii madaxweyne Farmaajo uu damcay in uu kordhisto mudaxiladkiisii dhamaaday ilaa xitaa in dalka uu ku dhawaado dagaal sokeeya in uu galo ugu dambeyn 2022 xasan sheekh ayaa waxaa loo doortay madaxweynaha soomaaliya si nabad leh ayaana xilka loogu wanaajiyey isla sanadkii 2022 al-shabaab ayaa weerar ku qaaday hotel xayaat ee magaalada muqdisho go'doomin dheer oo qaadatay ilaa 30 saacadood ayuu hotelka uu ku sugnaa waxaana ku dhintay 10 qof arintani hotel
meel kuna wali waa mid aanan daah laga qaadin isla sanadkan 2022 dawladda Soomaaliya oo taageero ka helaysa dadka deegaanka iyo duqeymaha cirka ee Mareykanka iyo Turkiga iyo Imaaraadka Carabtaba ayaa bilaabay dagaal kadan ah oo ka Al-Shabaab magaalooyin dhowr ah ayaana gacanta dawladda soo galay dagaalkanina waa mid wali socda maalinba maalinta ka sii dambeysana natiijadu waa isbeddel kamta sanadkii xiga ee 2023kiina ciidamada midowga Afrika ayaa magaca iska bedelay AMISOM waxaa loo bedelay ATMIS AMISOM waa ciidamada howlgalka midowga Afrika ATMISna waa ciidamada kumeelgaarka ee midowga Afrika ee Soomaaliya waxaana la qorsheeyay ATMIS ciidamadan kumeelgaarka loogu magac daray ilaa dhamaadka 2024ka in ay gabi ahaanba dalka Soomaaliya ay isaga bixi doonaan walaac badan ayaana arintani wali ka taagan sanadkan 2024kuna waa mid waqti xaadinkan sii socda dalka Soomaaliya laga soo bilaabo 1942 ilaa 2024 marxalado kala duwan ayuu ka soo gudbay mar uu Talyaaniga uu isku dayo in dalkani Soomaaliya dhaqan ahaan iyo diin ahaanba wax walba in uu booqiyo mar uu gumaystaha dalka uu kala qaybiyo xuduudna uu kala dhigo qaybo kamid ahna dalka uu siiyo dalalka damiska ah iyo mar uu Talyaaniga uu ka qayb qaato hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya iyo mowqifkii ay ku socon lahayd iyo markii dowladda la dhisayna in ay adkaatay shantii Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa iyo madaxweynihii Soomaaliya in la dilo bina in dalka uu ka dhaco 20 sanana in dalka ka aan military oo xoog ah in dalka uu ka taliyo jabhada iyo qabaa'il hubaysan in ugu dambeyn ayna afganbiyaan dagaalo sokeeyo oo boqolaal kun oo qof ah ay ku dhinteen kuwa badanna ay u taagneeyeen ayuu dalka uu galay fanaagalin shisheeye ilaa iyo maanta socota ayuuna dalka Soomaaliya uu guda galay qabaa'iladii dagaalamayna mid kasta oo ka mid ah madaxtooyo dowlad u gaar ah ayuu gobolkiisii uu ka dhistay haddana waxa ay ku wareersan yihiin dhammaan qabaa'iladani sidii ay dowladda dhexe isugu fahmi lahaayeen tan gobolka ee gaarka ay u leeyihiin marka laga soo tago tanina waa taariikhda boqolkii sano ee la soo dhaafay iyo marxaladihii muhiimka ahaa ee Soomaaliya ay ka soo gudubtay